محمد حسن أحمد ديركو مقعدير أي وحاو كم دهان شري دولي ياشي إذا مدي إركي صوماليا قرهان وقت جيدا قال لدي سديتري سديدي وقويقة صوماليا هل كاسا ياسي ديردي سلوات درسي ومقالة هرقيسة ودقيه هساها تأنتو لا فيها يو ديردي وحو لقلي دلك جمهورية دا جيبوتي بلدو ويدا يو هرقيسة تري دولي أحمد هل كاسا سيور عنسان لوغو سردويي انتي وهرقيسة شوغي أي وحا لكو المايو ورستي وريه حبيب السيدة أحمد سعيد عيقو أوي ديه بلين وغاو الرمسيدي وحود عن يدوانكي بريقاسي وقاتي waxay yeeday markii ay soo galeen xogagii SNMT oo xilligaas heshiis oo jiray dhexmaray Ethiopia iyo Soomaaliya wadanka Djibouti oo ku dhexmaray in markaasi la joojiyo hadba jabhadeynta ama yaani iska soo horjeedka markaana jabhadii SNMT waxay soo gashay Hargeysa dagaalkuna halkaas ayuu ka bilowday anagu waxaan ciidda ka cirka qaybteena aniga waxaan joogay saldhiga Balidoogle waxa yani halka iga soo horeeyay diyaarado oo 19 ah iyo diyaarado kale ee Hunter ah oo laga kala keenay labada saldhig Balidoogle iyo Baydhabo waxa yani dagaalku muddo socday inta aanan imaan halka ka hor waxaan la soo diray anaga oo 17 ah xoojin markaas aan xoojinayne ciidamadii cirka halkaas joogay iyo kuwii dhulkaba marka waxaan ku soo beernay waqti dambe oo markaas aniga aan joogay muddo maalin iyo maalin barkeed ah ama maalin iyo laga habeen baan iraahdo marka dagaalkaasi wuxuu arintaa kala socday xaggaa intaan joogaba waa la socday sida wax u dhacayaan wuxuuna ahaa yani dagaal nasiib darro ah oo aad iyo aad yani ummadda yani markaas walaalaha ah ee Soomaalida ah ay murugo badan ku haysay qaarkoodna aan kala hadli jiray hadba sida markaas suuragalka ay u tahay inay ka qayb qaataan iyagoo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ah inay dagaal dalkoodii ama dadkoodii ay ku qaadaan oo markaas dadka ay daafici lahaayeen ay markaas ayaga laftigoodii dagaal ku qaadaan waxayna yacni aad iyo aadayna qaarkood uga xumaayeen qaar kalena haddii way markaas uun sababa ayay markaas sheegayeen marka xilligaasi aad ku soo biirteen diyaaradaha MiG 17ka mid ka mid ah adigu aad waddii markaasi waqtigeeba ahayd waxaynu ogeynay in 1988kii bishii May ay dhammaadkeedii halkan dagaalada ka qarxeen waxaan ku soo biirnay 1988kii bishii July aan filayo 10kii July inay ahayday markaasna waxaan kasoo kaceytanay magaalada Muqdisho anagoo markaas gaalkacyasha dalka qaadanay kadibna waxaan imid Hargeysa maalin ayaan joogay marka habeenka waan hoyday maalinta baan joognay maalintaas waxaa jiray adiga diyaar garow oo markaas loo diyaar garoobayo bambooyinkii iyo qalabkii kale waxaa maalintaas iyadana sidoo kale aniga diyaaradii aan fariisiyay oo markaas aheeday cilado iyo inay jiraan markaana maalintii dambe waxaa loo diyaar garoobay duqayntii iyo dagaalkii waana maalintaas aan qiyaasayo inay ahayd 13kii amba 12kii aan iraahdee in aan markaas kadib bishii July ee 18kii bishii July ee 18kii kunis aa marka imisa diyaaradood baa hadiyan ee MiG 17 ku soo biiray diyaaradii hore ee MiG 19 iyo kuwii Hunterka ee iyagana baydhabo laga keenay halkan joogay markaas aad Hargeysa qiyaasti waxaa halka sii joogay ilaa isku dar adiga waxay raal 10 diyaaradood oo Hunter iyo isugu jiray iyo 19 anaga oo 17 oo laba ahna waa kusoo biirnay xilligaas iyo taariikhdaas soo sheegay markaasna hadee waxa weeye anaga waxaa markaas hawsheenu aheeday kulli magaalada gudaheeda sidana loo soo sheegay markaasina magaalada Duqeyn ka geysano taasoo markaasba aniga Axmed ahaan aan go'aansaday inaanan yani magaalada Hargeysa bambooyin waxaana ku ridin iyadoo markaas ay ila muuqatay qof kastooda meer leh Soomaaliya sida ay ula muuqato oo ah in dalkaygii ama yani shacabkaygii aan markaas bambooyin ku rido markaas sidaa darteedna waan ka tegay oo waxaan u baxay xagga iyo dalka Djibouti halkaasna waxa weeye si markaas wanaagsan ayaan kala kulmay runtii oo marka diyaaradaadii maalintii 13kii bishii July ee 18kii markii aad duushay ee lagu amray in adigoo ka kacay diyaaradda droneka baad ka kacday Soomaa Hargeysa iyo magaalada markaad aad duqeynaysay ayaa dabeetana Djibouti aad diyaaraddii u duursay
garo kargisa ayaan ka kacnay anagoo laba diyaaradood markaas waxda waxaan markaasna ahaa hadafkeena ama yani mishinkana la siiyey inaan duqayno magaalada qaybo kamid ah marka markaana waan kacay waan kacnay labadeena marka waxaan toos u qaatay jihadi Jabuuti oo marka horeba ku tala galay waxaan sii riday bambooyinkii oo aan qarxaynin xagga magaalada dibaddeeda markaana waxaan sii watay safarkii xagga Jabuuti oo markaas aan ku gaaray xeebta Jabuuti anoo markaas ka gudbay magaalada Jabuuti cimilada oo markaas xumeed soo noqodkiina shidaalkii ayaa iga dhammaaday soo gabaabsi ayaan waxaan ku degay degid oo markaas force landing la yidhaahda waxa weeye maaragtay degid aan markaa hadba meel loogu talagalanayn waana ilaahay inuu subxaana watacaala way ku badbaadiyey waana yacni ka baxay xilligaasna waxay ahday xilli maaragtay aada iyo aada u kulul markaana waxaan helay kalluumaysato halkaa joogtay waxaan gaaray markaa magaalada Jabuuti iyo mataqaan dowladdii Jabuuti oo ayagana si wanaagsan ii soo dhoweeyey oo markaana igu wareejiyey hay-adda United Nations-ka oo ayagana markaas dalka hadda aan joogo ii qaaday waa dalkaabaa joogta dalkee baa joogtaad ku maashi haddan hadda waxaan ku noolahay waddanka Luxembourg oo ah waddan aada u yar oo ka mid ah Yurub oo ah waddan yacni runtii ah waddan muxaafid ah waana ku nabad qabnaa aniga caruurteeda halkaas ayaan degannahay in axmed marka in sidee baad u arkaysay markaasi amarka lagu siiyey ee diiday waa amar military miyaana hii inaad fuliso markaasi in xaq u kalifay inaad diido amarkii madaxdaada sare markaasi dowladda Soomaaliya ay kugu amartay inaad fuliso haddii waxa weeye amarku waxaa marka hore ka horeeya amarka inuu waafaqsan yahay waxaan u dhaartay waxaan aniga u dhaartay oo aan ciidamada u galay oo inaan dalka daafaco oo markaas aan shacabka iyo dalka aan daafaco laakiin ayagii inaan ku sii jeesto oo markaas ayagii aan baabi'iyo dhaartaydu ma ahayn marka amarku amar sidaa u qaldan u ahaa sidaa darteed ayaanan mataqaanaa uga baxay oo aanan u fulin in sidee aad u aragtaa marka magaaladii hargeysa dareenkaagu waa sidee iyo sida lagu soo dhaweeyey magaalada waxaan u arkaa yacni nolol iyo nabad wanaagsan aan ka arkaa iyo mataqaana waxaan marna aanan filaynin waqtiga aan ka tegay oo burburkii iyo waqtiga hadda la joogo oo ah yacni waqti yacni nabad iyo wanaag iyo nolol aan ka arko dadka yacni marka kale su-aasha kale dadka si ay soo dhaweeyeen waa si aada iyo aada u sarreysa iyo mataqaana soo dhaweyn dhiiran oo walaaltinimo iyo mataqaana jacayl iyo waxaan la sifayn karin amarnaba waana ku mahadsan yihiin walaalayin.